maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta go'aanka soo saartay dacwada ay soo gudbiyeen toba xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabeelay, kuwaasoo ka cabanayay go'aan hore u soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland. War-saxaafadeed ka soo baxa maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa u dhignaa sidan: maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland markii ay dirisay asbaabaha rafcaalayaasha kale cabdirashiid haybe faarax, cali maxamuud xasan, axmed weli cabdilaahi khaliife, cabdicali xurse, cabdiruus maxamed cumar, أحمد عسوة أحمد خالد محمد إسماعيل. عمر كاركت قرال كسو بحي وسارد أهرمها قدها جمريد سومالي لانو تاريخ دي سو هيد أصدح يتبنك بشي كوبي تمناد لابد كوني كوبي لباتنك أكاسو نحر كيسو هاينو قرياش ديگان كدول كوانف أفردي عادي أنا قبن كرين كاسو جديد سو تاين حلك لغي قادو ما يرد أي ما يركو حيجان كوليش ديگان كدول كا عمر كاركت قرياش ديگان كدول كوي اللي ينور لقاب لسميد أي كوميدي سيهين مر aragtida qolalka wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland oo yahay mid guud ahaan khuseeya dhammaan dowladaha hoose dalka, markii aragtay cabashooyinka rafaalayaasha aan waafaqsanayn xeerka, maadaama rafaalayaashu aanay matali karin wakaalad sharci, aanay ka haysanin dhammaan golayaasha deegaanka dalka, maadaama qoraalka ku cabanayaan khuseeya dhammaan golayaasha deegaanka dalka iyo xeerarka iyo habdhismeedka iyo dhammaanba asbaabta sare ku xusan awgeed, maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxay soo saartay qaraarkan. Waxay diiday arjiga asbaabta rafcaalinka ku taariikhreysay 26-ka bisha tobnaad 2022-ka ay maxkamadda sare u soo gudbiyeen qareennada rafaalayaasha kala qareen maxamuud cali ramaax, xildhibaan nuur, qareen sacad yaasiin maxamuud, qareen maxamed maxamuud xaashi, qareen mubaarak maxamuud cabdi. Maadaama waraaqda kasoo baxday xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ahayd warqad guud ahaan ku socota dhammaan golayaasha deegaanka dalka, sidaas daraad dadan rafaalayaashu aanay ku matali karin wakaalad sharci oo xeerka waafaqsan kana haysanayn golayaasha deegaanka dalka. Waxay oday gal dacwadeedka waxaana la furayaa kaaliyaha sare ee maxkamadda sare inuu gal dacwadeedkan ka saaro diiwaanka dacwadaha idaariga, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkan ka soo baxay maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee dahab dahabay ila adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.